kulanti wanaagsan oo aan meel kasta oo naga daawanaysaan kuna soo dhawaada waraysigan aadka u kooban oo aanu ku waraysanayno fanaanka caanka ee maxamed bk oo garabkayga fadhiya. Waraysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hameyn hore uu maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo soomaaliya siyaabo kale u fasireen, qaarna ay aad uga caroodeen, taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii soomaaliyeed ee bulshada ahayd in layska horkeeno. Waxaan weydiinaynaa maxamed marka hore maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhex geliyo ma khasaba, iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fog baa jira. Maxamed, kusoo dhawow TV Universal. Marka cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku casimo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiyo ugu dirayaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii naftooda ku waayey qarax, ilaahay dhibta ha inaga kor qaado. Tacsida horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun wuxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaq shiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysta xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inaad jeceshihiin. Waan ka raalli gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raalli gelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba. Maxamed, tacsibaad dartay, dabcan waad ka daqnatay, iminkana waa adiga sheegaya, hamiin horena waad sheegtay, xalina waa adiga sheegay. Dhibaatadii ka dhacday Muqdisho iyo dadka Soomaalida ku baaba'ay, dhibaatadu soo gaartay inaad ka tacsiyeen si aadna ka xun tahay, waa garanay. Fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaanin? Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Universal TV ba, aad baan idinku mahadnaqayaa. Fanka iyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saarayaa. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayada gariina sitay waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda shaway ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inna lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, ilaahay ha naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun wuxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba, adigu daacadaad u tahay. Intaa u dadaalaysaa daryeelkiisii iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd, hawliyagu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibid laabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. YouTuber sidaa wax xagana yaad helaysaa, beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa. Laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaar iyo wax arkay, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta la sii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyeen laba, balna waxaan ku qaaday inaan labadayda adinto. Way uga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadka Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raalli gelisid wixii dhacay. Soo dhawo Cabdixaafiid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarday naga dubayo, nin qaaliya Barasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliyo ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggi lahaa oo inala fadhiya. Dadka Soomaaliyeed waan ka raalli gelinayaa deenni weyn cimaamadu ka dhacda, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuuradee markii hore cimaamada waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro, ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanan idinka raalli gelinayaa. I love Muqdisho.
حالنا واسينا intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa hadii Ilaahay ilaahdo aan wareysiga aad ku kooban umada Soomaaliyeed qof aan khaldamin ma jiro maxamed waa maqlaysan raali kama hibo yiri wixii dhacay waa ka xumahay Ilaahay baan khaldaminin shicibka Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya colaad iyo dhibaato aan la dhexdhigin yaana laga faa'iideysan xumaan loo fasirin qof aan khaldaminin adduunka ma jiro walaalka haduu raali ku yiraahdo madaxa la saarta adba umahsantihiin محمد أدب نومه سنتين كيك يا عبد الحفيظ قول لي سامي أدب نومه سنتين